ما شاء الله ولاalkiina tiktok garo magacaygu waa mustafa maxamuud oo ku nool magaalada garowe kuna magac dheer mustafa artist hibada artistka ama farshaxanka run ahaantii waxaan isku arkay anigoo yar waayo waagii hore iskuulka xilligeyga dugsigeygii hoose waxaan ahaa qof wax sawira oo wax sawirka aad ugu dheereeya still anoo saas haddana wax u sawira 2014kii baan ogaaday in aan ahay artiste dhaba oo xirfadaas farshaxanka inaan leeyahay maalintaasaan hayaankayga halkaa ka bilaabay farshaxan ilaa maanta aan halka heerkan joogo run ahaantii caqabadaha farshaxanka qabsanaya qofka artistaha ah oo khaasatan dalkeenna jooga way fara badan yihiin hadda aniga caqabadaha igu waaweyn waxaa ka mid ah waddankii oo aan laga helin qalab farshaxan oo aan dhammaystiran sidoo kalena waddankii oo aan laga helin iskuullo waaweyn oo farshaxanka lagu barto bal meelaha qaarkood farshaxanka qofka artistaha ah lagula yaabo oo lagu liido oo dadka yacni agtooda aan waxba ka ahayn qofka bini'aadamkii markuu wax qabto ee wax saxa uu waliba qabto in loogu mahadnaqo lagu tashjiiciyaba fiican qofka la qiro inuu wax ka sameeyey farshaxanku wuxuu igu qaataa inta aan samaynayo ama waqti ahaan waxay igu qaadataa farshaxanku samayntiisa waagii hore oo aan farshaxanka bilowga ahaa waxay igu qaadan jirtay waqti wax aad u badan bay igu qaadan jirtay waxaa laga yaabi laha maalin dhan inaan hal sawir hagaajinayo balse waayihii dambe sanadadii dambe 2020kii wixii ka dambeeyey waxaa moodaa waqtiga igu qaadanaysa inay tahay waqti aad u yar sababo jira awgood oo ah inaan aniga farshaxankii sii bartay still aniga waanan haysan yacni iskuul markaas iga caawiya oo intaas anigu aan isbarayay farshaxanka run ahaantii muuqaal ama sawir aan waqti badan geliyey waa jira oo haddana saasay tahay oo muuqaalkaasi aan keeni waayey ama sawirkaas aan keeni waayey waxaa ka mid ah hadda fanaanka caanka ah ee Sharma Boy waxaan ka shaqaynayay muddo 5 saac iyo bar ilaa 5 saac baan ka shaqaynayay haddana anigoo sidii aan rabay igu soo bixin bal inay bulshada aan la soo wadaagay ay dhacday keligiisna ma ahana way jirtaa ku dhowaad waxaan soo gudbiyey muuqaallo ama aan sawiray sanadadii hadda ugu dambeeyey wax 40 kor u dhaafaya waxaana laga yaabaa in ay iga feelgaroobeen wax 300-200 oo sawir kor u dhaafaya inay iga feelgaroobeen marka way dhacdaa sawir ama hawl intaa waqti badan gelisay hadhow sidaa rabta ay kugu soo bixi weyn dhanka social media khaasatan tiktokta waxaan ku leeyahay taageero aad u fara badan laakiin hadday noqoto dowlad iyo hadday noqoto hay'ad iyo hadday noqoto cid kaleba cidaan cidda ahayn oo isoo garab qabatay dhan dhaqaale ma sheegi dhan dhaqaale ayagaa jira halka dhanka xirfadayda inaan hor maro oo maanta heerkan imaado aan ka qayb qaadatay macalimadayda Leyla Xiis ayadana halkan aan uga mahadcelinayo oo yaraantaydii xilli aan markaa bilaabayay sawirka isoo gacan qabatay wax badanna ii kala furtay ayadana ah qof digrii ka haysta dhanka artistka ee dibadda ku soo baratay run ahaantii wax dhaqaale ah oo aan ka sameeyo farshaxanka ma jiro waayo dadkii ma fahamsana wadamada kale dadku waxa ugu sameynayaan dadku yacni artistayaasha waxay ku qaataan lacag sawirkay sameeyaan waxaa jirta madxafyo lagu soo bandhigo oo lagaga gato laakiin waddankeenu madxafyadaas ma lahan ilaa maanta waxaan oran karaa farshaxankaas ama hibadaas aan leeyahay wax dhaqaale ah oo aan ka sameeyey ma jirto aanan ahayn dee wixii dadkaas ay ugu kaabaan waxaan rabaa inaan farshaxanka kaga gaaro heer aad u sarreeya oo aan ilaa yaraantaydii hami iyo higsi iyo hididii la ahayd igu jirtay maalin maalmaha ka mid ah inaan noqdo yacni farshaxamiste caano oo soomaaliya oo haddana adduunweynaho dhan laga yaqaano hamigayga farshaxanka run ahaantii keliya kuma koobno waddankeenna oon keliya inaan sawiradeeda iyo sawiro iyo farshaxan ka sameeyo ee waxaan doonayay insha allahu tacaala weligeyna iga dhex guuxaysa yaraantaydii ilaa iyo haddeertaan maantana iga dhex guuxaysa inaan noqdo farshaxamiste caana oo haddana u tartama dhanka farshaxanka ama artistka markay noqoto Soomaalida inaan noqdo.